kula wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka dunida haweenka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan shaashada c b i t v. barnaamijka ayaa maanta waxaa marti igu ah hibe cali yuusuf oo ah ardayad ka mid ah ardayda wax ka dhigta jaamacadda hargeysa isla markaana ah bare iskuuleed ama macalimad iskuuleeda wax ka dhigta. ugu horreyn hibe, waan kugu soo dhoweynaynaa barnaamijka dunida haweenka iyo sidoo kaleba codka bariga afrika. ugu horreyn bismillaah, walaal baan ku dhowahay t v ga codka bariga afrika, dhammaan shaqaalaweynihiisa runtii aad baan u salaamayaa, gaar ahaan adiga warda oo igu soo marti qaaday barnaamijka. Aad baad umahadsantay walaal. Hibo, kulaysaanu wada aragno, waxaad tahay gabadh aad u dayan, haddana macalimad ah, saasay tahay adigoo ardayada ah oo aan weli jaamacadii dhammayn, ayaad ku shaqaysaa macalinimo ama aad iskuul wax ka bartaa. waxay tahay hibo sababta kugu dhalisay in aad macalimo noqoto? ma hubigaaga, ma wax kala jira? Waa su-aal fiican. Horta ugu horreyn, aniga ilaa yaraantaydii waan jeclaa xirfadda macalinimo, aadna waan u xiiseyn jiray. barayaashayda guud ahaan waan ka agdhowaan jiray, saaxiib dhow baan la ahaan jiray. laakiin markaan su-aalaha isweydiiyo, runtii yacni jawaab fiican kama heli jirin. laakiin over time amba waqtiga kadib baan waxaan ogaaday waxyaabihii igu dafcay inaan jeclaado xirfadan. oo ugu horeyso, iskuulka intaan dhiganayay waxaa iskuulka ka bixi jiray barnaamij loo yaqaano daabuur. barnaamijkaasi galaasyada lagu wareejin jiray, barnaamijyo kala duwan bay ardayda soo diyaarin jireen. haddaba barnaamijka aan anigu ka qayb galo ama aan soo diyaariyo wuxuu ahaan jiray barnaamijyada loogu xiisaha badan yahay, aad iyo aad ee loogu dhegeysiga badan yahay. taasi waa taasi. talabaad waxay tahay, waxaan ogaaday inaan runtii aan ku wanaagsanahay inaan dadkii wax baro. tusaale ahaan xilligii aan fanfurka ku jiray, runtii ardaydu xilligaas waa xilliga ay ugu iskaashiga badan yihiin, ugu akhriska badan yihiin. aad iyo aad waxa dhacday, ardaydu waxay ila imin jireen su-aalo ku saabsan waxyaabihii ay garan waayeen casharadooda oo kale. ugu dambeyn waxaan arki jiray aniga oo siro simple words ah runtii ka dhaadhiciyay oo u baray, mise waxaan fahmay inaan ku fiicanahay inaan dadka wax baro. aad iyo aad labadaa sababood oo iskaashaday marka waxay iga caawiyeen inaan xirfada tan aan jeclaado, islamarkaana alxamdulilah imikaan ku shaqeeyo. waa tahay hibey, xirfada macalinka ama de qofku markuu baraban yahay, dhulkeena soomaalida waa wax aad loo liido. waxaa la odhanaya hibel waa macalin ama heblaaya waa macalimada, waxaa loo arkayaaba qofka macalinkii inuu bulshada u ka duwan yahay ama dee yacni kaalmaha muhiimka ah bulshada aanu ka qayb qaada. maxaad adu caqabadee kala kulantay oo ma lagu yidhi weli macalimad baa tahay oo kale? wallaahi hordaay, su-aashaasi aad bay igu soo noqnoqotay. sii ku saamaysa. wallaahi horta intaan horta aanan bilaabin ee aan ku magaranaysa ku fikirayay asxaabtayda faamilkii waxay igu odhan jireen miyaad waalan tahay, shaqa adigoo shaqadan shaqa dhaanta adigoo heli kara, maxaa macalimada aad ku dooranaysaa? laakiin maadaama ilaa yaraantaydii aan jeclaa waxay iga horsaagtay ma jir, waxay saameyn igu yeelatayna at all may jirin. hore ayaan ugu dhaqaaqay, alxamdulilah imkana waa ku shaqeeya. laakiin gurday fikirkaas runtii waa fikir aada u khaldan oo u baahan bulshada in laga wacyigeliyo oo la baabiyo. waayo ma garanaysaa, dadku kama maarmaan macalin. aqoontu haddii aanu macalin jirin dadku may barteen? dadkooda jaahiliin ayay ahaan lahaayeen. macalinku waa murabil ajiyaal, wuxuu soo saaraa jiilal. brodag ma soo saaro sanadi kadib dhacay, laakiin wuxuu soo saaraa dad aad iyo aad dad aqoontooda iyo runtii tayadoodu iyo runtii garanaysaa attitudekooda runtii aada u sareeyo wax bedeli kara. marka la sheegayo macalinku heerka uu gaarsiisan yahay, xataa waxaa la gaarsiiyey in uu rasuul noqon gaaray, marka kaadal macalim an yakuuna rasuula. marka waa fikir aada u liita runtii, oo bulshadeena inta badan aan ku arkay oo dhex wareega in la yidhaahdo runtii shaqada macalinimadu waa shaqa aada u liidata. la yidhaahdo qofku wuu odhan karaa macnaha kuma shaqeyn karaa ama ma qaban karo, laakiin inuu idhaahdo shaqadu way liidataa, aad iyo aad taasaa fikir liita. waayo qof kasta oo bulshadeena maanta heer gaadhay waxaynaan indhaha ka qarsan karaynin inuu macalin soo garab istaag. marka in aynu ku fikirna xataa iska dhaaf inaynu meelaha ka nidhaahnay, in xataa aynu ku fikirna fikir liita. waa tahay hibey, dumarka haweenka macalimiinta waxaa la yidhaahdaa
دور مهم أما وصلت تهاي هي قطعة كبع عرض يا ويكلف يعني بدنا كرجع حتى نتها عكس كده رجي أي معلمين أما إذا كتبنا مشورنتي إن معه رجي دمرك رجوا معلمين تيهين محارتها السبب تاس لها إيوان وحن كوسو كوبل هلا بقضب قضب كوكو بذوء برشدي أنكو برارك سنين إن فيل كني وأذو كبهاي هي دمرك يا طلبة ذوء إن دمرك أنا كبرارك سنين باهي ذا فيل كني وقضب بعدين تنضم بسوق هذا إنه واحد أركي ساعد دمر فربضن أورنتي إن شهادوين وسيت إدوكيشن كم معلني ماذا أذيان أو إسكيل إسكيل كوش شقيني أمريكا ترى هاد حد كوش شقيني وإذا أورانا يا محيسيني حلو بلا طب والله سؤال هاسي يجي لفتر كود مدام أو أني قرنت حسيني نحكي ورنايا ونسكبرتي لكن ما حسيني إنه كوش شقي وحنو بعنا شقيين كله أتنا عبشة ده مركي نسوق هذا أنا وابط أني جي يقول عضي مركي قبل استراحة كوش شقي مركي استراحة حرنايا أدي جو هلي كرا شقا نفسه أو مكرن ساعي حفيز أدها محاكو كل فينا مع المئي بوق يعيال رح كشو أو كوجود دفعي إس كده أو إس كرافت أصلاً حكينا سعد disappointed هبل بدن إني أم كفرستان بكرة كده هم بقى وردي وحبر شدو وأنا حريص وحبر شدو وحبا عند هاي مكرن ساعي إن لو لو دبر سنادو أو مكرن ساعي لو دبر أذيعو تحسين مركز تكمل مار ميسو إنتو مركي أي فيل كسو بحيان ويسو أبلاي كرين مدام يجي مكرن ساعي أي أبهين أو نحريص يجي لجيه ليو ويرجع يدو ماركو سكمد معها قبل دي سوى إلمي هدي بيو أي سكو دي سعيني وحبرتو لكن قف كرجع هي مطل قاضن يو أدي أنا سوى حسكر إلي جينا ما لكن وح عينو فيدريا وأكو أبو رنا مركات بنو سود وينينا نمبر بدن أو دمر أو معلمينا إن أنا هلو واتهاي أنت تكون كذا جرتو شقة مع ميت كعلى معلمينه على هوش على ولطه ما جرت حتى لي وح أقبل هرلو كهريمي كواس ولا جاي بين قاركوت كوسا وبين الشقة درس كتشو جيسو والله ورتاي عقب ذوي تشيران أم إيجو هريمي لكن ما تشيران ولا عقب ذا سا حد كاسيت لافسن أورنتي كاتشن كاش قضايا لكن عقب ذوي تشيران إيجو هريمي ذو تصالان مدام الأرضيات هاي وحيقو أدكات مرك قار إنان شقدين السيدي ذو قصوا بحو وحبرشة ذي دينا السيدي وحبرشة ذي دينا السيدي عن أوضو ويومد كستابو وكاتيجري كارسو موجد وحي أبا هانت هاي إن سيدي ذو لو بحيو مرك قار واحد عذا أنيقو سكول كي امتحان كقاضي يعني امتحان كي جامعتنا ورنتي ها اديت او بلام مركز كل واحد وحاليا هرت مركي هرب ارتي يقول اسك بربير هادو اسك ديار سنه يا قرح بدن مدام انا وقتي يقول فلان انا نهيسنينا مركه هره وحا مركز تو حان اسكو ديا اي مين انان مركه هره ان وحسك اخريو مكرنيس هاي ان وحسك دياريو سي حدو توله مركي حالاداس كل ايمادان ان غدا بالك ها هذه مركا عقبضها سوى حين عقبضه يجوهري ما ده لكن فاينلي وان حليه أوح كاه مستدعي معه وشاف هذه مركا هرب ده حرف ده نادب إنه حسيني مركا استمع أقلاده ما أقلاده إني يجود دفعا إني يجود شو شيء مثلاً عقبادي لك والد كده كذي ما أضع وحلا يا أبا إن المهي أو كله والد كوكير سكول كين وقت أو كلهم يودا كورجيم حق القالك أكو أكله حلا أنا يهبي السكول كين يجي أنت السكول كهم نجاك ما قنا عليه مركا حلو تساس أكله إذا كنت ما أضع حلا أتكو حلي سنة أما محيط ولا يدي كذا هو ما أضع وسؤال في عن إن أجهرين هرت أنا كتارك كي يروح بيهاي المكان استعم بوالدكها وكانوا إنه مقارنة هاي وكنا في سو بوالدكها وكان إنه وحبرت إنا نصوص عنا المدرسن وحبرت أذيا مركا أنا جو عرضنا أمك على صعنا لكن عقبة دوين أنا جانا هاي ستة واحد هاي والدكي مدام ومركي صهرب إلمه إنه وكان إنه كنا في سو وحد كان إلمه إنه مقارنة هاي وحبرش دي سي الله صعنا ومركو جوري إلمه وكنا قدرنا وحورنا ما بالك قاضو قال كافرسو waxaad kaaneysa in ilmihiisa fiican uu wax barto kale waxa meesha ka baxaysa in tarasku ilmuhu u hayay ee waxbarashada madama oo markii horena aan targetka waalidku aan u ahayn inuu ilmihi wax barto ee ay tahay inuu ka nifiso marka dambe guriga ku noqdo ilmihi aan waxbarashadii laga xisaabtay mini mobile loo dhiibayo
waxay noqotay in ilmihii runtii aanu dib weyn kala kulanno, ilmihii casharkii kama baxayo, exercise-dii kama shaqeynayo, magarata waa caajis, waa tired, uu daalan yahay, wuxuu doonayaa inuu mobilkii iyo magarata saaxiibkii aad iyo aad. Markaas inaa caqabad weyn ayay inoogu noqotay. Laakiin markasta waxaan isku daynaa inaanu waalidka la xirino, interaction-ka waalidka iyo anaga naga dhexeeya runtii uu xoogganaado, oo markasta waalidkii kula dadaalno, inaad ilmaha markuu idinku soo noqdo la tacaala, mobilka faraha badan la ka ilaaliya, ilmaha cafiriisina meel gaara oo internetkiiba gurigii ku xidhan, mobilna waa loo dhiibay. Taas waxay keenaysaa inuu fikiro badan oo aanad ogeyn uu ku fikiro, kadibna uu wax badan oo khaldan uu ku dhawaaqo ee ku dhaqaaqo. Marka waxaan waalidiinta kula talinaa, ilmaha markuu idinla joogo, kaargareey oo la sheekaysta oo la hadla oo wax badan fahansiiya, si wax badan oo khaldani meesha ay uga baxaan. Hiboy, qaar badan oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ama macalimaha ku shaqeeya ama wax kale ku shaqeeya maaha kuwa yoolkooda ka dhameeya ama maxtoole xaqiijiya. Waxaa laga yaabaa gabadha si shaqada soo wadood inay guurku dambeyso oo shaqadii ka hadho ama waxbarashadii ka hadho, waxyaaba badan oo kale ay ka hadho. Adigu ilaa herkeeba sideedahaa aad hadafkaaga macalinimo ka gaadhid? Horta wartahay xirfad waxa ugu fiican, xirfada kugu hagta amba ku xasuusisay markasta inaad dalkaaga kugu baahan yahay oo kugu liir karaysaa, amba kugu hagta inaad dalkaaga wax fiican ku soo kordhiso. Anu marnaba ismalihii baranoo baan noqon doontaa min magacyaad ayaad noqon doontaa marnaba ismalihii. Waxaan markasta ku hanweynahay inaan maadaama oo aan fiilka waxbarashada ku dhex jiro amaba aan ahay tiirarka ugu muhiimsan ee waxbarashada ku taagan tahay, aan ahay inaan tayeynta waxbarashada ka qayb qaato, sidii tayeynta macalimiinta tayadooda loo kordhin lahaa amba kor loogu qaadi lahaa. Sidoo kale waxaan aad ugu hanweynay inaan ka qayb qaato tayeynta manhajka ardaydu ay baranayaan, oo runtii guud ahaanba markaad eegtid aan ahayn mid ku munaasiba caqliyadda ilmaha iyo sidoo kale heelka waxbarashadiisa. Marka aad iyo aad ayaan ugu hanweynahay inaan bulshadeeda wax badan kusoo kordhiyo, specifically maadaama macalin ahay, macalinka waxaa looga baahan yahay in developerka amba isbedelka ugu weyn ee dalka inuu isagu ciddii bedeli lahayd uu soo saaro. Marka awlaadanaanu gacanta anagu ku hayno, markasta waxaanu ku hanweynay inay noqdaan kuwii dalkooda, diintooda iyo dadkoodaba anfaca. Intii aad macalinimada ama xirfadaadan aad macalinimo soo guda gashay aad ku shaqeynaysay, ma jiraa wax tababaro dheeraada ah oo kaa caawinaya in maxay tahay macalinimadaada ama fiilkaaga oo aad qaadato? Haa, way jiraan. Waxaan soo qaatay tababaro koobkooban kuwaas oo iga saaciday inaan macalinimadayda aan runtii aan ku dabaqo oo aan ku horumariyo. Tababaradaasi waxay isugu jireen sida klaasyada loo manage kareeyo, sida ilmihii loo interactionkiisii loo soo jiito, sida magaranaysaa ilmaha emotionkiisa aad magaranaysa ula tacaali lahayd. Aad iyo aad waxay iga caawiyeen in badan inaan sii fahmoon si xeel dheer. Marka horeba anigu xiiseynay inaan haddana sii xiiseeyo xirfadeydii macalinimo. Alxamdulilah, aad bay ku koobnaayeen. Waxay qaaran online ku qaatay iyo runtii qaar aan si offline ku qaatay bay jiraan. Ugu dambeyntii, inagoo gunti iyo binaanadka barnaamijka ku dhow, maxay tahay bulshada haweenka sidoo kale macalimiinta cid walba farintaad u diraysaa? Weliba adigoo haweenka ugu horeysay maadaama iyagu yihiin. Aad iyo aad farintaan u diraya waxay tahay ugu horeyn dumarka inay waxbartaan ayaan aad u dhiirigelinaya. Waayo dumarka gabadh waxbaratay waa bulsho waxbaratay, maadaama oo bulshada qeybaheeda kala duwan aanbaba ay noo yimaadaan caruur bulsho kala duwan noo timid. Waxaan aada u kala saarnaa amaba aada noogu kala cad in caruurta aanu dhigaynaa runtii qaarna ay kasoo baxeen hooyooyin waxbartay, qaarna ay kasoo baxeen hooyooyin aan waxba baran. Marka ilmihii oo kasoo baxay hooyada waxbaratay wuxuu kula imanayaa fikiro aad la yaabi sidoo amazing ah, wuxuu kula imanayaa sheekooyin cajiiba oo runtii aad la yaabi sidoo garanaysaaye qeyr macquula oo aad u garanaysaa aad ilmaha yar da'diisa iyo markaad isku eegtid wuxuu ku sheekeynay aad aada la yaabisid, wuxuu kaaga sheekeynaya ilmahaasi mustaqbalkiisa talaabo talaabo, macalin waxaasaan qaban doonaa, macalinkaasaan qaban doonaa. Markaad ku tiraahdid yaa waxaan kugu liirgaray amba yaa waxaan ku baray, wuxuu ku odhanaya my mom hooyadii baa i bartay, halkaas baad ka garanaysaa. Hooyo
إني هو إذا أقولك إن المهن كله رشاي هو إذا بلا أقون تمان أقون تبرنين إسكرف إنه المستقبل كعشة كي وحكو أذق يعني مكرزة عشر كشلة عضو دكتي وكس وكس وبحه ما دام وأنا كرجي كهيل سنين عد مكرنة ساعي يعني عاوزة أو وحولك تانو كهيل سنين أبينا لغي أبو إنه مركز تدشقين يوكم قيها إن هو يدي اللي شوكتينا هاي تاي هو يو عارضي فهميني بوا حبوك كقرن مركا أذ بيمهم أطهاي ضمرك إني وحبرتان إن at least قبرنا وحبرت يقدر حتى أكون شقين أي المهد وقف إذا انكرتا مركا ضمرك وحبرتان سي أي إنه أصو صارنا بينه وأرجنه برشة وحبرتاي أهور مرت ومدام برشة ما كفور مرت تاي دك وحبرشة دين دك وحبرشة ذا جرهان ضمرك وأي ضمرك وأذو بحات قبل شدة إن هو يوح برتين هو برشة وح برتين. واتهاي حتي نقطة حاجة معلمين توك على معلمين تعطي هذا حوار دكتان أما دمر أمرها كم عضاني. يجي لفت الكود محط وطير له فيلم نغيي وطير له. إن وحنا طير لها رنتي معلمين تو وباك بون كان بوا لفت دبرت برشة ده. سدوا كلنا وا لفت دبرت وح برشة ده يكون تاجن تهاي. سدوا كلنا وا لفت دبرت هرمر كدلك وكون تاجن يهاي. ويا إيج أي صوص هارا تدك وح بدلية. مركا وحنا طير لها فرين إن إيج لفت الكود وهرين أي تابرة أي سوق عتان. سي وح برشة ده تيجا وح برشة ده دلك إنه رنتي كر أي وو كعذم. وحنا أدي أد. waxaan kala nafarin u diri lahaa macallimiinta inay runtii markii ilmuhu u imaado oo kale badanka waxaynu aragnaa macallinkii oo kala dhaweysanaya ardaydii oo garanaysay salaahan oo kala saaraya socioeconomic status-kooda oo kale u kala dhaweysanay oo kala jeclaanay macallimiinta badan jecel ardayga yar xaray aad iyo aad ee educational level kiisa markaa waxaan guud ahaan u diri lahaa macallimiinta maadaama aynu waalid nahay oo aynu soo saareyno ubadkii bari wax bedeli lahaa in aynu garanaysay aynaan ubadkii kala dhaweysan markastana ay muhiimad ugu horeysan ba targetka ugu horeeyay inuu gaarayna inu noqono ilmo ee ka dhisan dhinaca waxbarashada akhlaaqada behavior kiisa iyo dhaqankiisa si hadhow toole environment ku wuxuu soo celin karo oo uu bedeli karo waatahay daawadayaal intaasi ayaan ku soo gabagabeyn doonaa barnaamijka dunida haweenka oo todobaadkan ay martii noogu ahayd hibo oo ka mid ah ardayda wax ka barta jaamacadda Hargeysa isla markaana ah macallimad bara ah ama iskuulada dalka mid ka mid ah wax ka dhigta intii barnaamijkan barnaamijka la mid ah dib ugu kulmi doonaana waxaan idinkaga tagaynaa dhamaantiinba السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.